sugan samalilano idan ka sugan taraki shod wata hebta sugayo had ka sahaya hebta sugayo had ka sahaya samalilambay kunnolihino samalilambay kunnolihino i'tiraf sugan waxa sugnaba waka waka tawr wirayo musi yasayni iban au kutaday sinan qarano guliyo minni masugan bad musi hannay sinan badano Allah sugi samalilano Allah sugan bad kutog sanayna kutir sanayna magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa caasimada labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana magaaladu leedahay taariikho tiro badan oo si weyn loogu xusuusto oo ay ka mid yihiin halgankii dib u xoreynta dalka sidoo kale waxa xusid mudan in magaalada Burco ay tahay halkii laga dhawaaqay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa fooday inuu soo haysa xuska munaasabada qaranka iyo maalinta ku weyn qulubta shacabweynaha reer Soomaaliland ee 18 May duruufo jira awgeed xukuumadda Soomaaliland waxay u soo rartay 15 in la xuso maalinta qaran ee 18 May magaalada Burco ah bogcad taariikhi waafi ah ku leh Soomaaliland waxa ka socda dhaqdhaqaaqyo loogu diyaar garoobayo weynaynta maalinta qaran ee 18 May saaka ayaan boqday suuqyada Burco waxaana indhahaagu qabanayeen calaamanta qaranka oo laga sameeyay qalabka dabaaldegyada qaybihiisa kala duwan oo yaala suuqyadaasi shacabka magaalada Burco ayaan ka wareystay xuska iyo diyaar garowga magaalada Burco iyo guud ahaan gobolkaasi dadweynahani ayaa waxay sheegeen sida ay ugu dirgareeyaan xuska 18 May ee dhawaan ka dhici doona guud ahaan dalka Soomaaliland shacab weynahan ayaa waxay sheegeen halka waxa ka salaamaya dhamaan bahweynta Star TV marka xigta magacaygu waa Saciid Yuusuf Xasan waxa kamid ahay shaqaalayaasha ka shaqeeya suuqan xudun ee carwooyinka ma sha Allah aad baan u diyaar garoobeynaa diyaar garowgaygu aad buu wacayahay 19 May madaxweynuhu ku dhawaaqay aad baan u soo dhawaynaynaa ma sha Allah waxaan leenahay dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland hambal iyo sanadkiisa Ilaahay caafimaad qab iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo dunka mirta aad baan u soo dhawaynaa oo maalin qaran hadii aad beedamkeed leeyahay marka labaad sidii tookime waxaan naga beegmay maalin cibaado ku beegmay oo dimuqraasiya jimcaya iyo waxa iskala diir rabadaan marka waxaan soo dhaweynayaa in 15 May loogu dhigo xagga Omgrans aan maalin cibaado ahayn oo ciidanka bandhigiisa iyo xafladaha kale ee lagu talagalay xuska 18 May la dhigo in maalinta laga dhigto ayaa maalintaas soo dhaweynayaa 18 May waa maalin qaran dadweynaha reer Soomaaliland dhamaan aad baan wada salaamayaa meel kasta ay joogaanba dunida daafaheeda waxaan leeyahay 18 May kale bashbashii barwaaqo ku gaaray insha Allah ta'ala diyaarada gurugu walaahay aad ma weynayn laakiin insha Allah waa la shaqaynaya waana la qaadanaya calanka shacabku waxaan u baaqayaa inay calanka qaataan Soomaaliland 15 May aad loo dabaaldego loo xuso Allah weynaya awoodda leh ay na soo gaarsiiyay maalinta munaasabadda 18 May taasoo dub loo dhigay oo ku beegantay maalin rabadaana lana xusi doono 15 bishan hadduu Allah ilaaho qof kastaana wuxuu xaq u leeyahay maalinta qaranimada qaatay inuu xuso aad iyo aad baan soo dhaweynaa maalinta waa maalin muqaddisa ah oo aan la taaban karin waa maalintii aan la soo noqonay xornimada dalka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan ka baryaynaa inuu teedan kale inagu gaarsiiyo si xaq ah insha Allah dadkan waxaan ugu baaqayaa inay si wanaagsan u xusaan gobol ahaan degmo ahaan iyo dalko dhan xuska 18 May weyn soo dhaweynaynaa dhaweynu dabaaldegna hadii la ka dhigo 18 May shabka shaqo Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa in si nabadgelyo leh oo sidee ahaan jirtay inay u soo dhaweeyaan qaranka Khalid Ahmed Maxamed Bakayle agaasimaha gobolka Togdheer ee telefishanka Star waxaan wax ka weydiyay xuska iyo xusaskii hore ee burco ka dhici jiray waxay ku kala duwan yihiin isugu shacabweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer iyo guud ahaan Soomaaliland ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan xuska 18 May ayaa waxa uu yiri ugu horeyn Xamse Jaamac Xuseen awowo aad baad mahadsan tahay waan kugu soo dhaweynaa hadaan nahay xaludanada telefishanka Star magaalada Burco in hadan xog kooban aan ka siiyo 18 May magaalada Burco iyo sida looga xusaayo runtii sanawaadkii hore
een xamso inagu og oo ka wada dhareysan magaalada burca inay tahay goobtii lagaga dhawaaqay een jiritaanka iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland la soo noqoshadeedii oo goobtii qaranka lagaga dhawaaqay burca ku taalo runtii magaalada burca waxay ahayd goobaha ugu waaweyn ee sida baaxadda leh ee miisaanka leh ee cududdu weyn ay ka muuqato runtii looga weynayn jiray looga moonayn jiray een munaasabadda maalinta qaran ee 18-kii een sanadkan een iyadoo ay munaasabadii 18-kii ay ku beegantay een bil Ramadaana xukuumadda Soomaaliland een waxay go'aansatay inay hore u soo dhigto seenka wada dhareegsanahay een taas waxay sababtay in ay gaabis yara gasho munaasabadii 18-kii sidii dadku u soo diyaar garoobayeen waayo waxaan ogeyn maanta in soo wada marnay suuqa magaalada Burco een meenan arkeen inta badan goobihii calamaanta iyo meelahaas ay ku fara badnaan jireen oo kooban awadeed taasina waxay sababtay maalmaleenaya in horo u soo dhigaas horo loo soo dhigay ee laakiin bulshada burco ee mar walba waa bulsho heegan waa xuska iyo weynaynta munaasabada maalintaas qaran insha Allahu ta'ala nu xarajeen ila khair nu gaarsiyaad wal maasinta ee xabso aan iyadoo ay mas'uuliyadda baaqaas ay tahay madaxda iyo dadka gobolkan maamulka ka ah haddana ka muwaadin ahaan ee iyaga Star Television haanan oo afka television ka ku hadlay waxa la yahay ee shacabku ha weynayaan ha soo baxaan in maalintaas qaran oo runtii ah maalin loo baahan yahay in muujino cududeena ummadnimo bulshanimo qaranimo si loo inoogu baraarugo in waayo qarankan Soomaaliland waxaan ognahay in dunidu ha karatay in sayn u muujino cududeena waxa leeyahay hal soo weynaya munaasabadaas aadna xamse marka la wada mahadsanta xamse jaamac xuseen awoowo telefishanka caalamiga ee Star magaalada Buray xarunta gobolka Togdheer